dugsiga orbida magaalada burca ayaa munaasabad ballaaran ku soo dhaweeyay arday tiro badan oo ku soo biirtay qaybta barashada caafimaadka oo ka mid ah culuumta iskuulkaasi bixiyo munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka iskuulka orbida ayaa waxa ka soo qayb galay waalidiin arday mas-uuliyiin kale oo ka socotay wasaaradda waxbarashada haween macallimiin iyo marti sharaf kale waxa ugu horreyntiiba sharaxay dugsiga orbid culuumta uu bixiyo iyo ujeeddada munaasabadani maamulaha dugsiga cabdirashiid muuse waxaana hadaladiisii ka mid ahaa waxaan fokuska saarayaa waan qaybta maanta xafladda loo qabtay oo qaybta caafimaadka ee iskuulka guud ahaan waxa u socotaa sanadkii lixaad baa u socda shan qaybood oo shan sano hore soo furnaa shantaba wuxuu qabtay shan xafladood oo ah qalinjabin oo qaybta ITgu ay ka qalinjabiyeen insha allahu se sanadkan dhow gudihiisa waxaa soo bixi doontaa qayb caafimaada in iskuulka uu qaban doono xaflad oo qalinjabin doona noqon doonta haddii alla ka dhigo insha allahu qaybtana caafimaadka haddaan hal ere ka idhaahdo kolle iyadoo ay iga dambayn doonaan macluumaadkiisa guud haddaan si guud laba ere uga idhaahdo uun xilligii la furay iyo qaybaha badi uu bixiyo kolle qaybtana caafimaadka si rasmiya waxaa loo furay sanadkii dhammaaday laba kun iyo lix iyo tobankii bishii diseembar inkastoo jireen galaasyo ka horreeyey laakiin sida rasmiga waxa loo furay xilliga isaga tan laga hadlayay maanta laydinku soo dhaweynayana waa caafimaad intaba oo kasii duwantay waxa ugu badan aad u shaqaynaysaa waa qof bini aadam oo human ah qofka humanka waxa la doonayaa dhaqanka iyo akhlaaqiyaadka iyo waxa laguu dhigayo inaad si wacan ugu soo gudbiso laba dhinacba waad ka faa'iidaysaayo qoladan maanta baratay dee marka qof bini aadama aad badbaadiso aayad qur-aanaba waxay ahayd qofka qof badbaadiya wuxuu lamid yahay qof dee badbaadiya ummadoo dhan marka waxaan caafimaadka la yidhaahdo qofna waa lagu dilaa qofna waa lagu badbaadiya waxaan u baahnay inay bulshadeenu noqotay isku filan iyadoo dhinac walba isugu filan inaynaan goob caafimaad u aadin magaalooyin kale iyo waddamo kale inaanan u aadin inaan inagu isku filaano inayn inagu waxbaranno dhinac walba in inagu iska dhisno runtii waxa weeye waxaan jecelahay inaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idhaahdo ardayda cusub ee nagu soo biiraysaa ha soo dhawaadeen gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa waxbarasho tayaraan ku soo dhaweynaynaa caafimaadkeena waynu ka wada shaqaynaa ayaan ku soo dhaweynaynaa intaa haddaan u dhaafo aan wax kooban ka tilmaamo qaybaha caafimaadka ee orbid sida uu maamuluhu sheegayba sanadkii hore ayaanu bilownay waxa gundhigeedu si asala uu bilaabay bishii labiyo tobnaad ee sanadkii hore waxaanu ku bilownay koorsooyin badan ayaanu soo iclaaminay waanu jecelnahay inaanu ka fargarayno oo mar walbana ku xidhan baahida bulshadeenu ay u qabto gabagabadii waxaa ka hadlay madaxda wasaaradda waxbarashada ee dugsiyada gaarka loo leeyahay gobolka togdheer ama aynu mujtamaceenna guud ahaanba aynu eegno hadday tahay meelaha aynu maaragtay dee bulshadeenu ay ku nooshahay hadday ahayto meelaha ay maaragtay bulshadeenu wax ka cunayso ama ay wax ka cabayso guud ahaanba nolosheenna xataa suuqa dhexdiisa waxyaabaha maaragtay runtii loo baahan yahay inaynu wax ka bedelo kuwa wax ka bedelaya la doonayaana inay idinka yihiin runtii caafimaadku dee waa waxa aynu ku noollahay waana shay iga had iyo jeer ku lamaanba waxbarashada oo aynu maaragtay nafteenna marka aynu waxbaranno shayga labaad weeye waana wax runtii bulshadeenna inaga dhiman Yaasir Cabdillaahi ka intelevishinka caalamiga Star TV magaalada Burco.